walaalkay cadaan si macal cadiid oo xaqiiqii mu maanta aan ku aasayno aa magaalada hargeysa isagoo ku dhinteed sababa waxaan ilaahay ugu baryaynaa naxariis iyo dambi dhaaf walaal samiriye maan ilaahay dhamaantaan baa inaga siiyo cadaan si macal cadiidna ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo waynu kala horeynaa un maalin baan inu baa halka la dhigayaa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي سبحانه وتعالى هون حريث ولال كان عبد الناصر كرهان وزارة الفافنت كوي لو تعسين لها بنا هصي الشعين قويسكي قرابضي عروتيسي انت محلام هاي قوي نقبض بحاي هل كانوا حبالها هلايا مقالة هرقيسة أيامات وحا آسقران لوغو سميي مششن معلن يولي بأبوان فناد عبد الناصر معلن عيديد aska marxuunka waxa ka soo qayb galay abwaaniin fanaaniin xildhibaano iyo waliba siyaasiin kale awl aadami yasiid cba hargeysa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahi subhanahu wa ta'ala hawn xarishto walaalkeen cabd naasir macalin caydiid raxmad waasica ilaahi hawn xarishto ilaahi godka ha u mooro ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ka dhiga marti la jecel yahay سبر إيه إيمان إلهي تدكيسي هكا سيو إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ما أنت وحن جهنا عسكي عبد الناصر معنا عديد وح أنو نهنا أو بدن لو بحنا وح عبد الناصر چندي هكا وردنا إلهي چندي هكا وضورا oo kulli weyn soconaynaa maanta weyn dhaafayno oo ku diba jirnaa in kale ilaahay jannada hayn naga diba geeyo abd nasir halkii soo xuso galay ama somaliland ba soo galay raale haa sagaal iyo toddobaad kii soo galay abd nasir magaalada anigu abd nasir waxaan isbarinay sideedankii ilaa maanta u dhinto shalayheed waan wada socnay saaxiibna waan ahayn cabdinaasir waxaa ninkan cid baana isqabsan adigu dhinac walba markaad ka egtid wuxuu ahaa nin toosa weli isagoo cid haysaystaan ama cid isqabsanayaan ama cid haysila hadaa waxaan leenahay ilaahay cabdinaasir jannada ha ka waraabiyo dadkii muslimiinta ahaa ee wanaagsan halkii la geeyna ilaahay imikagu geeya mee ka daba geeyo kalo imika la yiraa xabaal bin duljuna in loo duceeyo mooyaane ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu duuse geeyo eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintayna samir iyo iimaan ka siiyo waxda fanka uu ka baxay saakan samir iyo iimaan inuu ilaahay ka siiyo inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun horta qof walba uu dhimanayaa qof baaqi noqonaya ma jiro qof walee nafla ah ilaahay abuur halkaa ayaa hadda nin aan saaxiib ahayn oo aniga igu qaaliya qaasatan iga qaali agteeda ka aan isku wanaagsanayn ee lasu kaaya tiriyo fernintin aan isaga dhoweyn lasu kaaya tiriyo ayaan maanta aasayna tiisii noqotay waxka waxaa nagu waajib uun inaan ilaahay u barino inaan ilaahay u barino jannadii farduusi leh ka waraabiyo ubadkiisii iyo waalidkii iyo walaaladii iyo ehelkiisii oo anigu ka mid ahay in ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo isaga jannadii farduusi geeyo kama sheekayn karno ninkan wuxuu ahaa ururiyo ahaa ururiye geed lagu soo hirto ahaa dadku umay kala socnayn mid kasta ay isbartaan walaal ilaahay bay ahaayeen nin saqiyo gacan furan buu ahaa nin haddii maanta naftu ay ka baxayso ku oranay koobshahay xishood iyo xushmad iyo bini aadminimo heerku ka gaaray marka ilaahay waxaan ka baryaa jannadii firdowsi inuu ilaahay ka waraabiyo wuxuu ahaa halka kuma soo koobi karno taariikhdiisa si gaaraha looga sheekeyn doono haddii al yihahda barnaamijyaha laga samaynayaa ilaahay umaan u baryaynaa insha allah bidillahi kariim ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo wabilahi inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun halkan waxaan uga tacsiideynayaa dhammaan ummadda islaamka ee uu ka baxay cabdi naasir macalin caydiid bahda fanka ilmo macalinid cabdi naasir macalin caydiid haddii aan wax ka taabto oo wax ka sheego qof aad iyo aad u wanaagsan oo ixtiraam badan oo dadnimo badan ugu wanaaggiisa la dhammaynayn buu ahaa qof bulshaawiya oo dadka u naxariista buu ahaa qof dadnimaduisu
إلهي نوحنا ويديني أن حريص واسعة إنه إلهي دعاء نجاق بلا أن نجنا نوجد دبر نحريستو خاتم هذا الخير نو ختمه استجرون نحريستو سمرية إيمان نو مد الإسلام كسي والله سمرية إيمان إلهي نقصي دمان ومد في الصومالية قاشة يو قيس كسي رم على العديد بقى كرهنا بسالج والفافنت كويل لو تعسين لهابنا حصية شئ قيس كي رابضي أروتيسي أنت محلام هاي وين نقبض بحاي إلى هاي سبي إيمان هاي نقبض شيء حق التاريخ ديسا أنا أقول أنت على شقي أنا سكو أرني مجدنا هالكيسان سكو برانو أدون دبي أربعة إذا ما أنت أي أولادي كذا حيسي وأي ما أنت أنا كرنا يأوت ما كرني وحاقف تذكر الموجة عليها والنيد والأكشن بها وحنكو حصوصا حتى مركو حناقو عايز روح وقف عايز روح يقف حنبات هدي يقف حنبات هاي ولا بات عايز كله حكاه نضيف باب كشكا إلهي وحنو قبرينا إن إلهي شنو شوف الدوش الجيو إلهي قبر جوا عصيون مرو شقدي سه ما أنت أكله كسي تلاح تجي منه ووحن كجهل دونا برنام كذا نكل وحها فنان بمعنى الكلمة فنان نمعني سوى نضيف كل كيس يا أبكي سوى نضيف بهاي وحها فنان شقدي سه وفوران بها تذكر كم نرد قلي أنت أنا قبل ألك يبوها قرب نو يقبل معنا هذي لا هو حكى برينا هنا عشان كبر أبي قبل جيس عمره وهي كلام برنامج كان ساعات سك قبرها بيتونه قبل حلك قبرها الله يمن ما يمه وحن سويت تجدون حقين دي يوتيوب شن دهنا بركة وحن لنا هاي ما توكل دعوة بالي نقول بيوان دعيرنا إلى هو حن قبرينا إنه إلى هنا حريص عشان كبر أبيه استرنت يا عبد الناصر تذكر ملاوح بيبانين محمد قرده حق فنان نمده ايون بيو يقنين انت بدنه عبد الناصر دي واخ وين هلغمان و هي قورغان و قات سيدا رونتيا ان marka nin dalka wax badan soo qabtay buu ha nin qaranka wax badan ka soo magaranaysa qab shaqooyin badan soo qabtay buu ha muddo badan buu shaqeynay ila dhowri 80kii en marka adan buu ku dhashay عبد الناصر ee raad cadmeed be markii hore haayeen markii damaanad dhowri 70kii meelaha san filay inuu soo wareegin maxaa qorada xagan Soomaaliland oo marka Soomaaliya loo dhin jiray ee sida runtii de halgankiin aad buu qayb qaatay ee muhiimad markaa waxa weeyaan walaalkeen waxay naga gudboon maanta waa duc halkaas ay ku soo ururaysa walaalkeen Ilaahay subhanahu wa ta'ala qabriga haw nuuro Ilaahay subhanahu wa ta'ala qabriga haw waasiciyo ee su'aalaadka hadir la weydiin doona marka aanu ka tagno dhamaantiin saddex su'aalood baa la weydiin doona saddex su'aalood baa la weydiin doona fuuday ilaahay ha fuuriyo waxa kalaan ka tacsiideenayna guud ahaan qaranka Soomaaliland ka tacsiideenayna gaar ahaan wasaaradii magaranaysa wax weeyaan warfaafinta ay ku tirsanaa wakood ka tacsiideenayna marka aanu wada duceyno waxaanu qaban karno ma jirto aan duceyn marka aanu wada duceyno insha Allah ehelkii qaraabadii ka baxay waa la tiiraynsanahay waxa leeyahay samri iimaan Allah ka siiyo dhamaanteen way naga wada baxay jannadii firdowsa Allah ka waraabay إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون كل رجوع وين وعبد الناصر ديلا تيت دواتنا دي أيس كرينين ويجا قوم بدن أي ده الله هي شيان وعبد الناصر مع العديد إلى هي من حارس وح ما قص فين كرا نن أدو قارية ومضر لنا أوسنيد كمان تجمي عصب يكا وحوي ان الا ولغي بس غرينين ايو سميين وانت بدون دك waxaa lagu yaqaan ان in qofka cusubna waxa weeye in iyo qofkaay in badan shaqaanina aan isku si u soo dhawayn isagu intaba uu sunaay maxa ka maanta soo galay ee maanta gurigiisa yimi iyo kala wulgi joogay intaba xurmo iyo karaam ka kamnaay qofka ku dhinay sunayeen oo wanaagsan oo aad u qalbi wanaagsan ayuu aha talabaad de maanta marka si looga hadlayo tiir weyn oo fanka Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida oo kamid ah ayuu aha sida daradu waxa lahayd Allahu naxariisto dhamaantii samiriyeen Allah inaga siiyo salaam aleekum raxmatullahi wa barakaatuh walaalkii Cabdi Nasir Maal Cadiid oo xaqi u yimo maanta aan ku aasayno magaalada Hargeysa isagoo ku dhintay sababa waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariis iyo dambi dhaaf dariiqa sunba la wada hayaa wax kasto Allah keenaba alxamdulillah ma la oran yahay qadarka Alle cid ka horiman kartaana ma jirto cid oransa ilaahay ma xasan u tirina ma jirto alxamdulillah ala kulli xaal baan taaganay hadaan nahay rimcan cadiid asxaabtiisi cid walba family gii oo dhan
الحمد لله والله الحمد لله على كل حال. إن الله وإنا إليه راجعون. لا هون حريستو عبد الناصر مع العيديد. هل يقرنها شاهد وينها ودنك قليي حوق يوحي ووديس وقت قاكوسي ميسي تاريخ دار له لقود الدركسين هاي حكا تحسياتين يقرن كرير سومال لان يبه ذا قارهان فانك يسوغان تنو حكا تحسياتين يا ديو نكاسي وحاين رجين إن إلهي كندي فردوسي جيو حانان أغهي أفكيس يادن كيسوين آدم كون نبات غالين وكونة كندي غاليو إن أخلاق بدن ونكسن وردورسون أيو أها أو أفقاوان عبد الناصر دو بختي يو يادو ديركسين هين لما كلاقون إن الفقو بدلبو أها عاواي نغو دوسيا تاسي نغو دي سوغيسا إنغان عمراي نغو سوغن waa halay simriye iman ilaahayna jannada tu fardoosaha geeyo aniga ku hadlaya afka golaha deegaanka Hargeysa oo tacsiyadeenayna simriye iman baan la qaranka Soomaaliland inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsi taayiqatul maut maanta waxaynu joognaa aski Cabdi Nasir Maxamed Al-Aydid oo kamid aha tiirarka ugu waaweyn ee fanka iyo halgankiiba ee Soomaaliland aan Cabdi Nasir Allahu naxariistay ee kulli isma sheegay maanta doorkii uu ku lahaa fanka Soomaaliyeed aan haddii noqoto heesaha iyo haddii noqoto xaga aan uudkaba aan oo de kulli jiilkii waa laga yaabay inay garan waayeen laakiin se wixiis wax qarsoon ma yahayn oo wada garanaya laakiin se maanta wuxuu inooga baahan yahay kulli duco waxaanu leenahay Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo Ilaahay qabriga ha u nuuro Ilaahay qabriga ha u wasiciyo Ilaahay qabriga ha u iftiimiyo Ilaahay qowlka faabid ka حقه إلهي أكسره وحين كلاط عسود رينا إهل كي قيس كي قرابتي يا أصحابتي and بهدي فنكا and وزارة ورفافين تو وكثير سنة وقيبو نجاها and ما دحرى مسؤول وزارة وكم بدها الله ونحرسه وحين يو جودهان قرن كسمال لان يو وما تصامل يدوا أنت بوحين لان هاي إلهي سمري من صادقه هنا قصيو كل نص دقيقة الموت إن الله وإنا إليه راجعون إن الله وإنا راجعون een maantortu waa maalin aniga xaqiiqda aad een maalin muruga een kulli hadal badan lama wadan karo laakiin waan duceynayaa Cabdi Nasir macalaha idid ilaahay naxariisto jannada ka waraabiyo aniga macalinkaygu buu ahaa de duco waxaan ahayn oo maanta naga mudan ma jiro kaan duceynaa ilaahay jannada firdowsa geeyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan hoygii si dhabta ah maanta geednay walaalkeen Cabdi Nasir Maxamed Al-Aydid ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilaahay sabriyeeyay naga sii dhamaanteen inta af Soomaaliga ku hadasha baad fankii suugaanta عبد الناصر وحو اها يعدو اها يقفكو اها ولغا مركعي وده انتاسو قفو هالكا مانت كهدلي ايا شخصيات دي سي قفكو اها الشيغي بدو ينكو دن بيدد كي اهد سوو دوابان واهين سيقارا ويتا واتاي وحان الاها وين غبريا إن الله يتشنا دي فردوسة كورابي إن الله وين راجعون إلهنا وين راجعون waxaan joognaa xabaalihii haleeya ee Cabdi Nasir lagu aasaan joognaa Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Nasir Cabdi Nasir Maxamed Al-Aydid in badan ayaan soo wada shaqeynay adigu yiraahaan 72 sano way dhintahay aan soo wada shaqeynay Cabdi Nasir wuxuu ahaa nin wanaagsan macnaha qosol badan farxad badan ayuu ahaa Allaahi raxmaan raxmiin Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay qabrigiisa waa sax uga dhigo anagana Ilaahay gadaashiisa Ilaahay waxaan ka baryaynaa yaa إنه إلهي معناها دين إلهي إنه إلهي إنه قدامنا حريستو مركع ويادي الله ابن حريستو أنت دمتنا الله ابن حريستو عبد الناصر قبلك سواس على الله ودقه وحنوان كويس برني سديتني يا شنتي بانس برني عبد الناصر هونس برني مركع هرقيس أنا قوي سوق عدن ربايد أنا اللي جري كتشو كادق مه أيان اس برني ولي بوحبنا وحبنا وحوضتهم نيدي إلى يعني دي حلقان
oo hadii macnaha deen yaa oo soo joognaa hargeysa 27 sano joogada magaciisa ma yaa astaghfirullah waxaan wada joognaa 18 sano ayaa wax wada tumeynay Allah yarahma rahmin ilaahu naxariisto ilaahu naxariisto inta dhimata Allahu naxariisto dhamaanteen ilaahu naxariisto inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maanta waxaan joognaa aaski abd nasir macal aidid ilaahay dambigiisa hadhaafo ilaahay qabriga ha nuuro ilaahay ha naxariisto inagana ha noo daban naxariisto abd nasir maxamed aidid waxaan ka tahsiinaynaa dhamaan reer macal aidid iyo ehelkii kale ooriyihiisii ubadkiisii iyo dhamaan fanaaniinta meel kasta joogan Soomaaliyeed iyo ummada Soomaaliyeed meel kasta ku nooshahay abd nasir waxaan qirayaa inuu ahaa adoon wanaagsan waan wada shaqeynay muddo ila shaqeeyay waliba halgan buu ila galay kii jabhada ah oo nu galbeed iyo bariba ku wada tagnay wuxuu ahaa nin hadaanu isagu joogin maba ay suurto gasheen inay suurto inaan la hirgeliyo kooxdii fanka ee SNM laf dhabarteedu ahaa wuxuu ahaa adoon aad u akhlaaq badan adoon dabeecad wanaagsan adoon aan shaqada ka daali jirin ilaahay ha naxariisto inagana ha inooga daba naxariisto samirii iman leh jamhuuriyadda Soomaaliyeed Soomaaliland iyo shacabigeedaba waan ka uga tacsiidaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaal samirii iman ilaahay dhammaanteen baa inaga siiyo cabdinaas maal caydiidna ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo waynu kala horeynaa un maalinba ninu baa halkaa la dhigayaa waynu u simannahay dil baan aynu ku wada xukumannahay waxaan ka tacsiidaynayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan qoyskiisii caruurtiisii ubadkiisii qoyskii reer macalin caydiid ayaan ka tacsiyeynayaa iyo fanaaniintu say u dhan yihiin oo ududhaxaadkoodii u ahaa waqti xaadirkan curadna u ahaa dee ninkii dadkii ugu waaweynaa uu ka mid ahaa kolkaa walaalo nin wanaagsan buu ahaa oo dad jecel oo qalbi xaadhan ilaahay waxaan ka rajaynayaa naxariistii janno inuu siiyo saasaan nin ilaahay ka durraansanayaa badmaasiintii walaalo cabdinaasir waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan dadka reer Soomaaliland iyo dadka Soomaaliyeed oo shaqadii aynu ogeyn u soo qabtay nin akhlaaq labu ahaa edeb labu ahaa aamusan buu ahaa ilaahay martidii la jecel yahay ha ka dhigo ilaahay martidii la jecel yahay ha ka dhigo innagana kuwa wax ku qaatay dariiqa la wada marayo oo quluubtooda isu kan soo jeediyay ilaahay ha ka yeelo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu awl cadami yasiid CBA Hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيا ما تكيش يا سما ما شاء الله سيح ما عايزكش بس واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا